waxmaanta deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaa ka bilaabmay ololaha tallaalka dabaysha waxaana munaasabad ballaaran lagu daahfurayo bilowga wejigii koowaad ee ololaha cilibjirka dabaysha ayaa waxaa lagu qabtay hoolka hotel Sanaag ee magaalada Ceer Gaabo waxaana xafladaasi ka soo qayb galay bare saab ku-xigeenka gobolkii weliba xogeyaha fulinta ee degmada yuuriyo baahda caafimaadka waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay madaxa wacyigelinta caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr. Raysa Caashe Macalin Sharaf iyo xubno ka mid a baahda caafimaadka ku dheeraaday muhiimadda uu tallaalka u leeyahay caruurta iyagoo dhinaca kalena bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeeggaasi markaa fariintan halka ka diraya waxay tahay in ay wacyigelinta ka horeysa tallaalka ay si maaragtay naxariis leh oo maaragtay hagar la-aana u gaadhsiiyaan oo uga dhaadhiciyaan waalidiinta faa'iidada tallaalku leeyahay sidoo kale waxaan iyagana fariin halka uga diraya dadka tallaalayaasha oo ay tahay guri kasta iyo madrasad kasta inay ishortaagaan iyagoo sugaya ciyaalka shanta sano ka yar sidii ay u heli lahaayeen caruurta ka yar shanta sannadood waalidiinta waxaan faraynaa baaq dheer iyo baaq dhow waxaan ugu diraynaa inay ka tallaalaan cudurka dabaysha maadaama ay tahay ka hortag kii ugu wanaagsanaa tallaalkan waa wareegga koowaad oo laga qaban doono waddanka oo dhan iminkana gaar ahaan laga qaban doono gobolka Sanaag iyo 3 degmo oo uu ka kooban yahay tallaalkan waxaa lagu beegsanayaa in lagu tallaalo 80,000 oo caruur oo shan sano ka yar waxaa ka shaqeyn doona ilaa 400 oo tallaalayaal iyo wacyigeliyaal iyo isugu jira iyo kormeerro waxaan ku baraarujinaynaa shaqaalaheena wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha kale ka howlgelaya hawshaas labadaa dhibcood waa lagama maarmaan in lagu hubsado caruurteena u baahan waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo dardaaran oo ku aadan shaqaalaha iyo tiimanka ka howlgelaya ololaha tallaalka cidhibjirka dabaysha halkaasi kasoo kala jeediyay xogeyaha fulinta degmada Siciid Cumar Caabi iyo bare saab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusiimaha guddoomiyaha gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan oo kula dardaarmay inay howlwadeenadu ay gaarsiiyaan goobihii loogu talagalay runtii waxa laga sheekeynaya wax danteena ma aha wax ummadan kale aynu inagu aynu maanta la noolahay wax la kala iibsanayo oo ganacsi iyo mid naga maahay waa mustaqbalkii ummaddan tiinkan caafimaadka waxaan oranayaa waxaa laydinka rabaa inaad gaadhaan meel kastoo laydin daayo idinkoo hagarla siiba tuulooyinka iyo degmooyinka dooxooyinka meel walba dadkoo joogaan aada idinku gaarsiisaan baa laydinka rabaa dadkan waalidiinta waan loognahay wax badan baydin ka yimaada Cali Aadan Daahir Telefishika caalamiga hoomka Cable TV magaalada Ceer Gaabo.